qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani oo gobolka togdheer u horreeya xogayaha gobolka togdheer ee xisbiga mucaaradka ee wadani cabdisamed axmed boon iyo siyaasi saleebaan ibraahim iyo murashax xildhibaan maxamed buule cilmi oo ka mid ah golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka togdheer ayaa si isku mid a uga difa eedeemo uga yimi xisbiga mucaaradka ee wadani xildhibaan dayib oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida somaliland iyo barasaabka gobolka togdheer maxamuud cali saleebaan ramax waxaana hadalladooday ka mid ahaa nin kalaan la hadlaya ramax waa ninkii badda isku tuuray cid waliba waa garanaysaa waa ninkii inta bagaashalayaasha dhacay badda isku tuuray lahaayeen doon bay la degtay iyada dooniyo la degin war siyaasaddu sii badda oo kale maaha doonta shacabka lagu dhici jiray bulshadu way ku aragtahay waxba ah galgalan deegaankan inu kusoo jeednaa xusbiga wadani si toosaba u qaata maraataa jiidli weeyaan maraataa waa sakhraamiin maraataa ada waa dad liita war dadka haldoorkoodii baa qaatay xusbiga wadani laabtaani kusutaan waa reer saaxil iyo waqooyiga togdheer dad ka soo ta way isbedel doon dhaba ama bad isku tuur ama ba isku tuur arrinkaagu waan fahan rag caadaystay inay xisbiga wadani wax ka sheegaan runtii xisbiga wadani annagu waxaan xukuumaddan maanta doonaynaa inaanu qabsanno laba bilood kadib bulshadana waxaanu doonaynaa inaanaan dhawaaq xun maqashiin laakiin waxa weeyaan ragga maanta wakhtigoodii dhammaaday ee afkoodu cayda uu u bartay inaanu maanta kalimid halkan ka nidhaanno wax badan sheegi mayno haddii aanu sheegayna waxyaaba badan baanu sheegi lahayn waxa aanu sheegi lahayn ramaax baanu sheegi lahayn iyo ficiladiisa xunxun waxaanu sheegi lahayn somaale oo ahaa ninkii isagoo wasaaradda maaliyadda haysta maalintii uu madaxweynuhu wasaaradda waxbarashada u bedelay ee uu qasnadda ka bedelay cararay ee nugeylka ahaa ee jilicsanaa waxaanu leenahay waxaan maalmo dhaweyd uu ku soo celcelinayay xisbiga wadani haddii laga guulaysto ma aqbalaya kollayba annagu haddii hal xitaana laga guulaysto waanu aqbalaynaa noqon mayno sidaadii oo kale oo carari mayno nin kale ahaa dayib dayib boobe ee guurtida xali hadlayey ee cabdiraxmaan musharaxa madaxweynaha mustaqbalka ereyada ku tuurtuurayay waxaan leeyahay magacii aabbaha marxi magacii aabbaha boobe wuxuu ahaa nin aqoon oo guurtiya laakiin waxa weeyaan adiga geeri baa ku keentay hadday aqoontu kaa xumaatana aamus baa lagu kaaba intaa ku dhaafi maayo waxaan doonayaa cali gura inaan isna kelmad idhaahdo calow xisbiga wadani wax badan kaa sheegi maayo oo haddii wax sheegsheegaayo wuxuu sheegi lahaa markaad saddexda galabnimo gaadho caliguraya saddexda galabnimo marka la gaadho ayuu sheegi lahay halkaa kuu dhaafi maayo anigu waxaan tahniidaynayaa guushii ballaadhnayd ee xisbigu ka gaadhay musharaxa madaxweynaha xisbiga wadani uu ka gaadhay khilaafkii golaha wakiilada aad iyo aad baan u hambalyaynayaa anigu taasaan aad iyo aad u hambalyaynayaa iyo nimankii kale ee hogaamiyaasha iyo guddoomiyaashii la socday musharaxa ee arrinkaa la galay aad baan ugu hambalyaynayaa guushaa ballaadhan ee usoo hoyatay shacabka in badan ka warwarsanaayeen dowladda dhexna wax ka qaban weyday allaahuma salli calaa maxamed maxakamadii qarankuna ay ku fashilantay iyadana waxba ka qaban weyday ilaahay ku guuleeyay xusbiga wadan musharaxiisa madaxweyne cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cirro wayaala xasan saleebaan ayaala b m t v ga caalamiga somali news bro